allahu <laughs> naxariista waxa goor dhoweyd ciidamada dabdaamiska ee magaalada hargeysa ay ka howl galeen soona saareen wiil yar oo geed uu koray ku dhintay kadib markii uu ku dhegay mid ka mida xarkaha dabka qaada falkan ayaa ka dhacay xaafada qurcadheer ee magaalada hargeysa waxaana war qoraal ah lagu baahiyay degaalada baraha bulshada ee ciidamada dabdamiska somalilan lagu sheegay in ciidamadu ay halkaasi gaadheen kadib markii lala soo socotiyay xaalada halkaasi ka taagan meydka wiilka yar ay ciidamadu ka soo saareen geedkii uu nolosha ku fuulay hase yeeshee uu dhintay kadib markii uu leer ku dhegay wiilka yar ayaa sidaa ay heladiisa u sheegeen ciidamada dabdamiska somalilan ka yimid miyiga halkaasi ooku noolaan jiray isla qoraalka ay soo saareen ciidamada dabdamiska soomalilan waxay ku sheegeen in ciidamada booliska ee saldhiga quradheerh iyo ciidanka dembi baadhista oo goobta yimid ay baadayaan sida uu falkaasi u dhacay ciidamada dabdamiska ee magaalada hergeysa ayaa door laxaadle ka qaataa gurmadada waxaana noqdeen xarun ay si weyn ugu xidhan tahay bulshada iyada oo lala soo socodsiya dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca magaalada hargeysa iyo nawaaxigeeda